to come forward and give his Nobel lecture. Prime Minister. Labadi April laba kun sideed iyo toban ayuu xafiiska yimid wiilka 44 jirka ah ee magaalada Bashaasha ku dhashay ee Abi Ahmed Cali. Saddex sano oo uu xukunka hayay Corneilkan, sirdoonka dalka hoggaankiisa ka soo mid noqday, ayaynu eegaynaa waxqabadkiisa siyaasadeed iyo dhacdooyinka waaweyn ee haysta. Waa lix waxqabad oo muuqda, laakiin ayaase dul hoganaysa oo daba taalla. Shan caqabadood oo halis ku ah dhammaan geedigii Abi Ahmed ee saddexda sano, waana bilowga faallaynta ayaamaha Abi Ahmed ee joogitaanka xukunka. Arrinta koowaad waa dimuqraadiyadda. Corneil Abi Ahmed, oo siyaasadda ku soo galay nabadoonnimo iyo isdul dhigid uu kula shaqeeyay rajiimkii gacanta adka ee soo tababaray ee TPLF, waxaa loo arkay ra'iisul wasaare dimuqraadiyadda iyo isdoorashada xorta ah garab iyo gaashaan u noqda. Waxa ay ahayd sanad ka hor inuu qabto doorashada dalka Itoobiya oo dhan ah. Baaqashadii doorashadaasi waxa ay keentay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee gobolka Geeska, waa dabarjaristii TPLF iyo maamulkoodii Tigreega. Inkastoo dad badani mahadiyeen duulaankaas oo uu meesha ka saaray wax loo arkayay gafanayaasha Geeska, haddana dimuqraadiyaddii dalka Itoobiya iyo filashadii laga filayey wiilka dhallinyarada ah ee Abi Ahmed ayuu hoos u dhigay, waxaana uu gaarsiiyey meeshii ugu hooseysay. Corneilkii sirdoonka ka yimidna waxa uu hadda dhexda uga jiraa wax u muuqda calaamad weyn oo dul taagan. Qodobka labaadii waa nabadaynta gudaha iyo soo afjaridda jamhadihii hubaysnaa ee xukunkiisa ka soo horjeeday. Biladda nabadda ayuu ku haystaa. Arrinta nabadaynta waana maragmo doonta inuu si fiican u maareeyay la heshiinta jamhadihii la dagaalamayay ciidanka Itoobiya sanadkii 30 sano ee la soo dhaafay. Waxa uu fuliyay dalabaadkoodii xabadhigista. Waxa uu muuqday inuu ka dhabayn doono inaan jamhadahani mar kale dibadda u bixin, balse mintidiinta mayalka adag ee Onagsheena iyo kuwa Tigreega ayaa weli ah rabshad xooggan oo u baahan xallin degdeg ah. Waana halis weyn oo wakhtigan uu wajahayo. Qodobka saddexaadii, isdhexgalka bulshada. Hoggaamiyahan oromada ka soo jeeda waxa uu weli caqabad ku ah dhaqanka iyo doonista qowmiyaddiisa oromada, oo ku dhowaad u arka inay tahay iyagu cidda keliya ee ay tahay Itoobiya inay ku naaloodaan, balse aragtidiisa isdhexgalka iyo wada noolaanshaha ayuu u muuqdaa inuu xoog ku fulin doono, taas oo mar kale noqon doonta albaab dagaal iyo furin cusub oo xukunkiisa uu saddex sano kadib la daalaa dhacayo. Afar, arrimaha dhaqaalaha. In 70% dhaqaalaha Itoobiya heerka guud uu kor u kaco labadii sano ee hore muddo-xileedka Abiy ayaa ahayd koboc iyo macaash qaran oo dadku ku ildoogsadeen kuwaasoo hodantinimada Itoobiya qayb ka ahayd. Laakiin himiladaasi, inkasta oo ku sii dhagan yahay Abi Ahmed, haddana shaki ma leh in dagaalada guduhu ay gaarsiiyeen meel hoose dhaqaalaha Itoobiya, wax soo saarku u burburay, maalgashiga dibadeedna uu aad u hoos ugu dhacay. Shan, ka dhabaynta buuxinta biyo xireenka Abay waxaa loo arkaa fursad bilow u ah isbeddel dhaqaale iyo laba kac nololeed. Caqabado waaweyn ayuuse wajahayaa marxaladuna uma sahlana. Qodobka lixaadii, arrimaha dibadda. Waa siyaasigii labaad ee Afrika isagoo xukunka jooga loo baqray biladda nabadda adduunka. Waxa uu ku helay dadaalkiisii caalamiga ah ee dhammaynta khilaafkii Eritrea, kaasoo horseed u noqday in siyaasadda deggan ee dibadda dalkaasi uu ku hoggaamiyo Abi Ahmed. Caqabado waaweyn ayaa sahaysta kuwaasoo ka kooban ama laga xusi karo ilaa shan qaybood. Waa tan koowaad, siyaasiinta gudaha ee xabsiga dariska la noqday. Abaabulaha bulsheed ee Jawhar Maxamed oo sanad ku dhowaad xabsiga hurdo ah iyo jaalkiisa ayaa ku ah booga ay adag tahay in dhowaan la daweeyo. Kacdoonnada Bishinguul, oromada iyo khilaafka qowmiyadaha gudaha ayaa dhibaato u baahan maarayn ka hor doorashada dhow, walow aysan muuqan waddo lagu xallinayo. Dhimashada, barakaca iyo dhaawacuna uu sii kordhayo. Dad badan waxay u arkaan kala miranka Itoobiya sii socota oo aan soo socon. Saddex, dagaalkii Tigreega
in TPLF laga saara saaxada ayaa ah guul siyaasadeed, balse dhibaatooyinka dhaqan-dhaqaale ee ka dhashay ayaa sii jiraya. Waxaa ka dhashay xaalada bini'aadantinimo oo bulshada caalamka ka qaylisay, waana daldalaa siyaasadeed oo uu wajahay 44 jirka Itoobiyaanka ah. Waxa uu dhexda u dabaalanayaa mushkilad weyn oo xagga xuquuqda aadanaha ah. Reer Galbeedku waxay u arkaan mid degdegay, hadda waxay xoogga saarayaan inay isticmaalaan laftiisa. Welise madax taagid xooggan ayuu dhexda kaga jiraa. Maraykanku waxa uu doonayaa abi inuu noqdo ciqaabaha loo marayo jaalkii uu bilada ku qaatay abi ee siyaasa ofowarkii. Waana tallaabooyin adag oo xagga siyaasadda lana saarayo siyaasa ofowarkiga xukuma casmara. 4. Khilaafka Niilka. Buuxinta dhaamka biyo xireenka Abaay waxa uu dalkani u jihayn karaa dagaal aan dhammaad lahayn, kaasoo dhex mari doona masaarida biyaha Niilka nolosha u tahay oo kaashanaya Suudaanta dariska la ah Itoobiya. 5. Dagaalkan sida Suudaan ee xadka beeraha faqsha, kaasoo ku saabsan munur xuduudeed, ayaa isaguna waji colaadeed ah oo aan si fudud looga gudbi doonin. Abi Axmed 3 sano oo xukunka haya guusha ugu weyn ee uu gaaray waa joogisiisa xukunka kadib 3 inqilaab, 6 iskuday dil, 113 dagaal oo kacdoon oromada ah, mid xabadeed oo Tigray lala galay, iyo mid saaxiibtinimo oo amxaarada ku hayso. Dad badan ayaa u arka guul kale inuu dalka ka qabto doorashooyin nabdoon oo xasilooni ku dhammaata, balse waa su'aad adag oo ka jawaabisteeda waqtiga loo daynayo. Dagaalkii Tigreega oo 20 sano socday ayay u muuqataa in lagu beddelay caashaq iyo iscaalmasho dhex martay abi iyo afowarkiga asmara ka taliya, laakiin dhadhanka uu yeelan doono isdhexgalka 3 sano jirsaday ma noqon doonaa ciqaab cusub oo halis ah, iyo abi oo wajaha tallaabooyin culus oo uga yimaada Reer Galbeedka, biladdii nabadda adduunkana mar kale loo beddelo mid wasakhaysan, maadaama hadda ay dhaawac halisa dhexda ka joogto.